xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan, iyagana waan u sheegay, shacabka soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waan ku soo celinayaa, marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka soomaaliyeed dib loo geysto, hadday tahay ciidamo Amison, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana annaga diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii, sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiirro ah, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo Amison. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo sida u dhaqsiyaad badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falka geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.